وكدغني غدان قالنا مرك اني مدخدي قب قفي بي اسكاد كلمهشود اسكادين وحن ارغنا بقدر توني من غلو ديار دو راوي كجرتو كعد ديار دا راعي لين ولا دحي لدا هيستو او راوي كشو كعد حقي عبد مرك ما انا ددك كجرو ميش اهين وعلى صدحي اني تاسي سمينس اسك معقول واه تجابي لا سمينا سديارة دان وعلد كتمين لا ساري اللي تجابينا اللهيس ذات كذا مرة مركي لما رأي أبارة سجال ساعي برق قلب نمو أو على نوش ديار دين السعودي أدي ذات حجاي سوق هذا يسال الله السلام عليكم كياري هل كري وهل ولا طاني قروا يا الله حسين عبدين تين لسه عطي قبتي كوبادي برامج كان كورة سنة لي وري حسن عمر بافه waxa kaga hadlay magaalada muqdisho isbeddelada xagga nabadgelyada ee caasimadda ka jiray muddo uu moogaa iyo sida looga shaqeynayo markay timaado isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada caasimadda arintaas oo muddo dheer laga hadlayay magaalada muqdisho isbeddelka muqdisho uu tahay mid la xariirta sida loo maareeyo nabadgelyada caasimadda qaybtan waxa uga hadlaya bal safarkiisi ku saabsanaa magaalada muqdisho markuu tagay gaar ahaan qaybta diyaaradaha airportka wuxuu ku arkay dhaqanka ciidamada dadka ka shaqeeya muraayada wadanka oo ah airportka oo halka laga soo galo iyo diyaaradaha oo ah gaadiidka ka shaqeeya in dalka dad ay soo galaan xasan ku soo dhaw barnaamijka qaybtan waxa ku eegayna safarkaaga markaad eegto isbeddelka caasimadda waxa qayb ka ah irida laga soo galo wadanka waa airportka magaalada muqdisho ee adalcad baliga sheekay markaad tagtay airportka waxaad ku aragtay iyo markaad ka soo dhoofaysay waxaad ku aragtay ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno soo dhaw ayaa la waamaysantahay aniga safarkayga ugu horeeyay wuxuu ka bilowday Istanbul waxaan sii maray Dubai ayaa xamar ka sii aaday diyaarad la yiraahdo Fly Dubai waxaan ka raacay Dubai xamar aan ku tagay safarkayga ugu horeeyay wax mushkilad ay wax problem ah kama jirin magaalo galaysid garoonkeeda aan ka degay aan galay gudeegi dantida aan kasoo dhameystay dhowr maalmo ah tamaan la soo joogay qaadi hore maxaad aragtay markaad xamar ka tagtay airportka diyaaradda ku qaaday ee ka qaaday Dubai ilaa xamar tayadeeda caafimaadkeeda xaaladdu say ahayd horta diyaaradaha oo 5 star ka insurance goodi iyo timetable koodi xilliga ay baxayso xilliga ay degayso wax waliba horta qoraal waa way qoran tahay xilligaas ka degay ma ku darsan karto 5 daqiiqo wax ka badan xataa kuma dali karto on time ku degaysa xilligii tigidkii ugu qornaa aan ku tagay waa ku tagay alxamdulillaah waan ku galay gudeegi dhowr maalmood 20 maalmood kadib aan soo joogay caqabada ugu weyn waxay iga soo wajahday soo bixitaankii ay maxaa la kulantay ayaa la weyn saa u tahay diyaaradaha oo international ka oo Soomaali ka shaqeeyo waxay dadka Soomaalida qatar weyn ay ku soo wajahantaa oo ah qatarta dhinaca safarka diyaarada Soomaalida ay leeyihiin oo wadanka ka shaqeeyo aan international aadin international markay aadaysan qulaayo magaalo iska yaraadaan international laakiin magaalooyin kale caalamiga ma aadi karaan haba ugu darnaatay diyaarada liira Dal Airline maxaa ku aragtay ayaa waxaan soo goostay ticket Dal Airline oo inay isoo qaadin Nairobi rabe diyaaradaas waxay siisay ticket 6 saac duurnimo aan kasoo baxay xamar ay maanaay Nairobi 6 saac waxay ino raacisay in airport la soo galo 8 qof ugu dambeeyay oo subaxnimo diyaarad 6 saac baxayso marka 8 da soo galay diyaarad 12 saac baxayso 12 saac baxayso ka soo xogaa taas waxba cudur daar weyn lahaan kartaa checkpoint la soo maraa alaabtan boorsooyinka waa la baaraa 4 saacadood waay adduunka bas iska caalam weey taas 3 saac korna diyaarad airport aad tagtid laakiin garoomada caalamiga waxa ugu dubanna anaga dhanka amniga xogaa marka la fiiriyo waay diyaaradan afar saac koor imaatid waay aniga waxaan soo galay airportka 8 subaxnimo soo galay airportkan soo galay checkpoint aan soo maray baaritaan aan soo maray alaabti markii aan soo dirsaday kulli gudaha aan qaatay ticketka boarding bus kale si horta diyaaradda timekeedii la ii sheegay waa kasii dib dhacday marka 7 subaxnimo guriga ka soo baxday 7 subaxnimo guriga ka soo baxay 8 subaxnimo airportka imid waay diyaaradda waxa baxaysa 6 saac 10 daqiiqo la ii sheegay inay baxayso waa imid 7 saac 10 daqiiqo markii la maray alaabti aan dirsaday boarding buskii aan soo qaatay 7 saac 10 daqiiqo waxa la diyaaradda rakaabka koran waay diyaaradda way taala diyaaradda daalo waa rakaabki waa kornay diyaaradda markii aan fadhiisanay
body complete oo noqday ee maadeen rakaabkii ku yaraada diyaarada waxa ku saarnayn shan waxa ku saarnayn 35 qof oo diyaaradaas weli dadka saarnaa waxa ku jiray rag madaxa ku jiray waxa ku jiray talee ku xigeenka booliska saarnaa oo Soomaali iyo Nairobi shir muhiim ah u soo socday waxa ku jiray in hanti dhowrka qaranka gutale ku jiray diyaaradii markii rakaabkii soo wada fadhiisteen aw xalnaa diyaaradu waxa ku yimid cilad farsamo ee waxa ka codsanay rakaab inay degaan waa maalinta maldas waa 10 bisha waa waay 10 July 10 bisha July diyaaradii wasiirisa u qaadanay cilad waa iska iman kartaa tal mudid waa qadar alla qoran waa waa ka degnay gudaha galna markaa ani madaxdi qof qafii bi iska dad kale meesho iska adeen waxa aragnaba qadar 20 minute gudaha diyaaradu raway ku jirto kacda diyaarada raaci leen oo dhahay cilada haysto oo raawi uu gasho kacday xaqiiqad dumarka may anaa dadka ku jira meesha aheen waxa la isdhahay inay tasi sameeyeen iska macquul waa tijaabi la sameeyeen diyaaradan oo cilada ku timid in la saaray la tijaabina loo hayso dadka dhalmarka markii la maray abaare 9 saac bar galabnimo ah waxa la noo sheegay diyaarada inay Saudi aad dad xujay soo qaadaysa Allah diyaaradii asraac ila haydeen oo Nairobi ay u socoteen Nairobi ay u socon aan tikid u goosanay lacagta aan ku baxsanay inta la nagid waxa la noo sheegay inay cilad ku timid cilada ugu degna diyaarada anaga 20 daqiiqo kadibna diyaaradu way kacday dadkii diyaarada saarna dadkii diyaarada ka degay kulli oo tikidada u goona dad waayeel ku jiray caafimaad loo soo wado in dadana inta kala haajiray Nairobi u soo socdo diyaaradii waxa la yiraahday halaga degay cilada timid diyaaradna markii laga degay 20 daqiiqo dib waa kacday marka suuudiga dad bay u qaaday mise waa faaruq taagtay of faaruq taagtay ku baxday inay dad ka soo qaaday u baxday diyaaradii marka anaga diyaaradeen tikidku waa kan diyaaradii waa maqan tahay 9 saac bar galabna almaraya dad waayeel ku jiro oo daawo iyo wax u socoto oo waxba soo cunno saaka soo kalahay dadka qaar ka isku mid maahan dad waxa ay jirto magaalada meel fog ka imaado 5 subaxna soo baxa jiraan meel ay ka imaado fog yiin waxba aan cunin oo meesha yimid tikidku inay iska baaqdan diyaaradaas ay ka harin u soo hormaray jiraan yaad u amanaysaan markaa yaad u sheegtay dibkiin waxaan u sheegnay maal dibkiin aniga tikidaan goostay diyaaradda 230 doolar tikid ku goostay qof aan raacdo male laakiin diyaaradda baa lagu soo saaray diyaaradda cid soo saartay maala tikid kala soo goostane oo kulli dadkii rakaabka ahaa dadkii rakaabka ahaa qof u jawaabo ma lahe in loo jawaabo justification loo sheego diyaaradda waa baxday tree galmina ma la maraya dadkii qaarkood qofkii dan muhiim lahaa oo iska dhalinyaro ama iska fuud ama qof lacag haysta ahaa diyaarad kale oo aniga waxaan soo baxay 7 habeenimo soo baxay airport inta ku jirtay inta airport ku jiray diyaarad kale ku soo 7 aan tagay waay 4 galabnimo markii limara waxa la ii sheegay diyaaradan inay faaruqta ku baxday ee aaday Suuudiga ee dad xujaa ay soo qaadayso aniga haddii kula Allah tigida soo loo booliso dooro ku goostay cid aan raacday male diyaaradda dadka kale maxay sameeyeen dadka kale kulli meesha ninka diyaarad kale goosan karo waa goostay wixii kale waa iska laabteen diyaaradda ma soo raacday kula soo raacay dadkii kale degay diyaaradda dad xogaa walaal dad fudan ba uma diyaaradan kale flight loo dhiganaa inay soo baxay dad tikidada goosteen taa diyaaradas diyaaradas waa fly air fly inay hada umaleena diyaarad liirado kale ala soo wada raacay 7 aniga diyaarad intan booska way arag oo asxaab aan nahay elbur ka shaqeeyo aad waxay u keenan wiji iyo saaxiibtan ma lagu soo raay tikid kale aan ku soo baxay asoo goostay 200 oo tikid aan ku soo goosto kale daalo qof loogu dacwoonayna male intaas la dhan waxa ka sii xun maamulka ka jira goronka oo ah because diyaarad timetable leh dad rakaab ee tikid u soo goosteen oo dad Soomaali ah oo wayn ku jiro dad xanuunsan ku jiro diyaaradan ay ka tagtay oo waxna cabasho loo sameeyay diyaarad kale aan saareynin haa maamulka airportka iyo madaxdi maxaad ula kulmayseen kuwa maamulka airportka fiiri waxaan in aminay loo ogihiin aminay saxba ku ogeyn shaqada garoonka socoto laakiin diyaarad noocaas ah oo saad dad u dhaqmayse uga shaqeyn karaan garoonka adimaada moqta waxa laga rabaa maamulka garoonka laga rabaa hay'ad dawladdu aw maya mas'uuliyadda diyaaradaha waqtiga jadwalka inay ilaaliyaan waa mas'uuliyad saaran garoonka shaqada madaxda iyo wasaaradda oo wasaaradda gaadiidka cirkiga dhulka Soomaaliya haye yaa loo ashtukuna ma jiraan maana markaan ku leeyahay qalad khatarta ku soo wajahan dulimaadka localka iyo dulimaadada oo meelaha Nairobi meelaha yar soo aado oo diyaarada oo ka shaqeeyo oo dad Soomaali ay leeyihiin madax ka yihiin balanta balan malah balan male aniga hadda fiiri aan dana lahaa
تكذا وسوق وستيل عاجا كسو بعيي ريزن كل اللي جرى بالديار ده دي أمريكا الأدي السعودي ركابك بدل هي شالودا ما بعرف مرك واحد إني مرة بالعالي كله هذا هو ما حد هو أوجد مالك استوى العالم ضد كان أيان مارك هندي ما هني واحد مالك استوى استأجر هو أنا حلق وجوجي نيل يراد وزير عمر دور مر أن كسوف الديار ده نيروب سؤاله هل مالين تيم تيبل كي ما خلت من معناها وزارة دولة سعودية معناها إنك ممكن توقفك وماشي جوجو هدو ماشي جوجو ما ملك هذي ويقانو وحقب هذا مكان مانس تيم تيبل نو واحد فنسان وها تيم تيبل كديارة حل جا صوت مرتو وعلي شيء يجري خارقود مركز على كل مريال يرجع على كل مدرات وعلي شيء جن أرين تان سنة كان هذا باللاوي إن إنسان حقا ودب جيتميز أي شيء جن بويلادو قاركود او ديارادا وطان ضد ايست افريكي مالا وحكو برطوة معنا كنترول او مجرو او بايلاد نماء بايلاد اني مالا انكي ميت لغات ديارادا قفكو وضو واحا المرسية الاسي صباح كست قفكو ديارادا نكورا عاثمادا المرسية ما حدين كرنا حتى تكاسين عاثماد مريناد مالي امان كمركة ديارادا هلوقود وفيا كشقية حمري نيروبي اما قودها ودن كشقية حالتو دا عاثماد مالا قور قباك ada fiil sida hadda diyaaradan daalada aan ku sheegay aniga waxa la yigiday jeen kuna diyaarada cilada ku timid cilanda kuma eeman mukta waxan wax gaadid cirku ku socdo waa in balaay loo saadi waa laga fiican yahay hatta dadka ina dhaado ma bixi karno maanta rakaab kala qaadayna dad guriin ku laabta hadii la dhaaxta waa wax iska macquula laakiin lama dhin wax xurmo darro xurmo la lama xurmada lama muujin meel uu cabta male aniga tigida raadiye nimanka meesha uu tagay waxaan diyaarad kale ma naqaan xilliga maanas bariiska soo noqalida ani dana laa nimanka oo soo socda tahay diyaarada uu cimriga dheer wadanka shaqeynayo haddii maada diyaarada cimriga uu dheer haday tahay caafimaad diyaaradaas dadka masuuliyiin ka cabanayaana ma arkin oo wali ma maqal cabashooyin kala xiriiro gaar ahaan daalo markay timaado kale fiiri arinkan hadda aan ku sheegay arinkan hadda aan ku sheegayo in diyaaradan waxa saarna rag madaxa saarna ku dhahay waa la ogaan doonaa waana la baari doonaa haddii dadkaas madaxda damiir ay leeyihiin diyaaradaas saarna waa nin tali ku xigeenka booliska saarna diyaaradaas dadka laga dejiyo waddankan shaqo ugu soo socday macnaha inaa waxa taas waxa cadeynaysaa meesha inay isla xisaabtan jirin mar haddii tali ku xigeenka booliska diyaaradu u saaran yahay hanti dhowr qaranku u saaran yahay lul xurmeey waayo oo la diyaarad cilada ku timi soo daata diyaarad kale si kusta waska soo baxeen freedom air soo raacin هادي لكن انا جدك دتك كان وايست بير لكن دت وحا جرو فيري وايل عرور ديار داس وخي سارنا يا امقن او ساك 5 كورنيو كسو كلاه ما حل حلين كرا مركا ما حيس لده واخ لا قبو حداد مخو باهنا لا مواطن سوماليغا انو حق وهلو مركي تيماد وقت ديار ايربورغ ليمانايو ساعه و بخايو حقوقديس الا الى علي مخو باهنا لا فيري ايان لو واخ لو باهن هي horta in diyaaradaha time table koodi isdaba gal ma jiro sax u maleenaayo kaas oo duqofka diyaaradahan hadii aviation in wasaaradda gaadiidka xirka dhulka maareeyashii goroonka hadii sa diyaaradan ay la xisaabtamaynin diyaaradaha aqabada ku imaays ogeen wax aqabada ma imaanayso laakiin hadii arinkan maanta diyaaradan ay sameeynaan laga hortagin aqabad weyn waxay noqonaysaa diyaaradaha Soomaali ka shaqeeyay ku soo wajahantaa walaa ugu afar saddex diyaarad oo afar diyaarad oo international laga shaqeeyo on time ay ku baxaan on time oo dugu imaadaan hatta xilliga ay fadhiyaan shidaalka ay qaadanayaan rakaabka ay dejinayaan waa laba saacadood ay u dhaxaysaa clear laba saacadood clear macnaha systemka in la dejiyo wax muhiim ah marka waa isku halayn karaa tigidada diyaaradaha kale Soomaalida internationalka internationalka boqolkiiba boqol waa isku halayn karaa وقتي كله بلما وقتي كله بهذا دا ديار دل إيرادة إن تركيش يو قطر يو فلاي إمارات إن يو إثيوبيا دا ديار دو بدن لباس عادة كورونا في الساعة تايم كده إنه كتير تا لبنا الساعة أنت عرب تلاقي تجينا يو إن ديار شسال أي قادة نفس ركاب كل كورة هو وراك كعه وعو بدن إثيوبيا نير لو فلاي دو كسر مسا مالنتي Soomaali gudeed loo falay ka samaysan subax iyo galabki waxa la gelin oo ay bixiyaan dadka shirkada iska leh ka xuyeen wax dhacay cid u sheegay male aniga rakaabka diyaaradda kamid aan ku dhahayaan le cid aniga hadda lacagta iga maqan qof u raacda male xafiiskooda meeshaan tagay waxa la diyaarad xiliga bixis ma naqaan kale aniga hadda lacagta iga maqan qof u raacda ma aqan waas kaga soo tagay 200 iyo wax ka maqan 200 iyo $100 ayaga maqan
تجد كودنا كم صوب حين ديارنا وحالي جيزو تجي إنه هلا هذا اللي إيشي على جيزو تجي ديارنا ما هلا ودين تون من جرود الويك عاد وحالي إيشي أمريكا تم بتوسع قلم من ميدو لمرة علينا ديارنا وحالي أدي السعودي ركاب يسعود كسوق هذا زاد حسن عمر بافايو وها وكشكين يو يعني ما دي يسوي حكوسو أركي قران كمقدشو يجرهن دقن كشركة ده ديارنا هالصومالي ده قاركود يوحي كوكلا دوي أمريكا تماضو شركة ده كلي أجنبي جاي كشقي يدلك أنت لو مركل كل مدونة وإحنا دلنا أنا بذكر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسن هذا وما صدق هذا وما صدق يا العسى عبد الله يعني ولا تيم كرنا لا ت سيد مرة البوه شو برنامج جدا كبع حن ولا تور لما يستر إنه حضوب عن تهاي إن عندكم تو عم سبسكرايبر كرنا قطب برت يوتيوب كا عديك أو مركل بهلي تور برنامج كمركي عن سوق لينو قطكم عن صدق هاي كحرنا شاه حن ولا تور تجارد إنه وحوين بينو تهاي مع السلامة.